حفلت لغو دقاح ديگه يه عسبتال عصب والوري سيه دقمدا عربسيو ايا لغو قبتي مغالا سي عربسيو يه قبل كقبلي مناسبة دان وحاكا سو قيب غلاي مرتي شرف اسوغو چرته وسي روح اللي بانو عقال توچار قربچوكتا ديگانا سي يه مرتي شرف قلاي وغو غررين حفلت دان وحاكا هدلاي قار كميدا قربچوكتا والالها عربسيو وغعانكا جيستي مشروعان سيدو كلا قار كميدا عقاش ديگانكا يه حبنا كميدا حلبانا دا قولها ديگانكا ايا امه هدنا قيعد كستو او كقيب قادتي هرقلينتا اسبتال كان عصب او لفلا يو انو وحبادان كترو باهياها عافماد اي ديگانا دا سي اسدوها عافماد كي قبل كقبلي ديكتور جمعالة داهر عمر ايا يساقونا كورمي فايدوين كان لغفلا يو انو كسو كرديا ديگانا عافماد اسبتال كان عصب اي اللي هرقلنا يو قدوميها ديگ مدى عربسيو ابوان عبدالله عبد فارح ايا يساقونا مدى شاسي كتشيدي هاد الله اسوغو چرا مهدنق يو دي رقلين سيدو كالي وريها روغع داقا اه يونس على نور ايا هالكاسي كهدلي وحاي ساقونا مناسبة دان كهدلي حانتيلاها عانك اه احمد داهر عمر بحساني او يساقو اه قفك هرقلين ايا اسمها عسبتالك يساقو وسيركا عافماتك كوبو قاديي سيدا ايوغا قو انتهي انو دالك وذا قارسيو اديك يا عافمات ما انت الحمد لله او نلتوغا هادو نلتوغا جاسي الوركو هاي نوني وحكا بشاب بدل وما انت دعال دي سيوركو سيادو في عاي نلتوغا marka maasan waxa ma tan dhulka waynu hayna laakiin naqsad baa la soo sameynaya waay dhaqtaradu waxay leeyihiin naqsad gooniya sida guriga looma dhiso waa laga fikiraya injineera loo yeeraya naqsad dhaqtarka ku habool ayaa la sameynaya wasiirkan uu sheegayna iyo maamulka cidda ay khusayso waxaan ku faraxsanahay marka aan dhiso wasiirku inuu wax qabay saan kalsoonahay inuu isna hawsha kale saqalaha iyo wax qalaba ay gala ka qayb gali doono taana aad baan u kalsoonahay marka walaal yahay halka badil maayo ilaahay baa mahadle isaga ay noodi yareeyay anaa isaga waafasiyay inta tibna isaga ilaahay waafasiyay geesta kalena wasiirka wasaaradda warshadaha ee Soomaaliland Shucayb Maxamed Muuse ayaa isaguna halkaas hadal ka jeediyay aan degmada Arabsiyo runtii degmo center ah ee sida la sheegayna meelo badan waraabin doonta hadii la haydhaado baahideeda waa laga sheekeyay oo waxa weeyaan baahida ay u qabtay isbitaalka waa laga sheekeyay wasiirki wasaaradda caafimaadka ee Salaamar Xaglay toosiye oo runtii dalku u taf balaaran yahay aad buu u balaaran yahay wadankeen baahidiisu way badnayd laakiin muddada wasiirku joogay ee dalka minbar ila galbeed wixii ma aragtay laga qaban karo wasaaradu ka qaban kareysay oo ka qabtay meel walba uu tagay een maanta qorayd in Arabsiyo la yimaado oo talaabada maanta qoraydo inay khayr ku habsantay oo khayr ay ku maqnayd waxay naga maqan isbitaalku خير بولا مغنايو مانتو يسوى قيمة ان شاء الله تعالى قبل قبيدي مناسبة وسيرك وسارة عافمات كي سومال لان دكتور سليبان عيسى احمد حق لتوسيه ايا او غورين الهي كبري انو ابارها اي نقدل قادو سيدو كلا وسيرك واحا وكودا واقي ان عسبتال كان لوغو مقع داري دونو ملكي لها اسمه سهير قلنا يلو نبحنا ايو بحسان هوسبتال وسيرك وحوكو امانا يقنع صدهان sida uu taageero baaxad leh u siiyo wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliland waxa uu ku booriyay tijaarta kale inay ku daydaan Arabsiyo dhaqtar buu ka dhisaya anu ninka 4 sano ku dhawaad baan wasaaradda joogayo sanad walba lacag baan ka qaadin sanad walba waliba lacag wanaagsan waxaan xusuustaa maalin aanu emergency room gaargaysay lacag u ururinay ayaa gudida caafimaadku waxay ii sheegeen inta qof ganacsaday doonayaan inay wax ka soo qaadaan xaajiga magciisan ka waayay musan ku roomay baxsan waxaad ugu darweydeen 10 cashu ka hor baan lacag ka soo qaadnay miiraadi marka kuma noqon karo marka xaajigu khayr Allah ka siiyay waa nin caan ku ah in uu geysto khayr badan isbitaalkana waan uga mahadcelinayaa xaajiga waxa weeye hay'ada mooyaan qof inta noo yimid iyo dhaqtar baan ka dhisay maanu arag isaga koor gabdhaha walaalaha arabsiyana gudaha iyo dibadba waa mahad celinaya gabdhuhu ragga way ka wacan yihiin runtii wayna ka dadaal badan yihiin boqolkiiba boqol waxa ugu badan ee caafimaadka nagala shaqeeyana waa gabdhaha marka aad iyo aad baan ugaga mahad celinayaa dhaqtarka insha Allah wuu inoo dhismi sida xaajigu sheegay dhaqtarku wuxuu u baahan yahay naqshad waxa jira injineero wasaaradda jooga oo sameyn doona naqshada injineerku u dhisi doona insha Allah aan Cali laakiin naqshada waanu u keenayna markaanu xaajigay saragno oo naqshadu kulli waxa ku xunaanaysa dhaqaalaha la gelinayo intu leeyahay
wasiirka caafimaadka ee Soomaaliland oo weheliyay isduuha caafimaadka ee gobolkaasi ayaa soo kormeeray xanaanada magaalada Arabsiyo oo waqtiga ay ka socotay shaqo maalmeedkeeda caadiga ah isagoo shaqaalaha xaruntan iyo howlwadeenadii ku sugnaa la yeeshay xuquraysiyo kala duwan.